بسم الله الرحمن الرحيم. بلوينتا ريتشارد رمادين نورث أمريكا شيري كويا شين مانت مغالا دا مينيسوتا عاصمة دا مينيابوليس وضبكا سوى بحي عن ربنين عن ميديا عن لو داغنو بام حربين عن كسور دويو محمد حاجي رابي كاهن كسور دويو محمد قويهن كأي قرب جوكتا باشا جارا رمادين باق iyo taageero go'aankii dhuxun bishii 12aad 8/2018. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Ugu horeyn anagoo ah dhamaan qurba joogta reer Jeera Ramadan waxaan halkan uga bogaadinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Umar oo la yimid hoggaan cusub oo u horseedi kara dowlad deegaanka Soomaalida cadaalad sinaan iyo horumar waara. Annagoo tixraacayna dilkii arxandarrada ahaa ee lagu qashay ugaas Maxamed Cabdullaahi Xaamud taariikhdu markay ahayd 5 November 2018. Waxaa beesha reer Jeera Ramadan halkan ku soo gudbinaysa baaq ku socda dowladda uu madaxweyne ka yahay Mudane Mustafa Maxamed Umar. Koo dilka ugaas Maxamed Cabdullaahi Xaamud wuxuu noogu suntan yahay shirqool abaabulan oo aan sabab iyo garowsho midna lahayn. Waxaan dowladda iyo waxgaradka bulshada ugu baaqaynaa inaysan taladu faraha ka bixin, lana siiyo miisaanka ay musiibadan u leedahay, iyo inaan la sugin colaad cusub oo dib u soo cusboonaata. 2. Dhacdadani ma aha mid iska dhacday, ee waxay salka ku haysaa arrin deegaan. Dad baa la abaabulay, kuwana way fuliyeen. Sidaa darteed waa inay dowladdu ay dambiilayaasha soo qabqabato si xal loogu helo dhibaatada taagan. 3. Iyadoo ay qurba joogto mar walba u kuurgalaysay dilka ugaaska, waxaan si weyn u saluugsannahay kaalinta dowladda, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada oo hoos ugu noqday kaalintii oday dhaqameedyada, kana gaabiyey shaqadii uu lahaa oo ahayd in dambiilihii la soo qabto. 4. Beesha waxaa hortooda lagu jarjaray hoggaankoodii dhaqanka, iyagoo dhankooda isxakameeyey. Sidaa darteed, gar iyo daw midna ma aha in mas-uulka dowladdu u xil saartay arrintan, uu cadaadis ku saaro beesha ugaaska ee sida xun ee sabab la'aanta ah looga dilay. Waxaana u aragnaa inay uga sii darayso mashaqada meesha ka dhacday. 5. Waxaa haddaba halkaa ka cad in Mudane Cabdullaahi Dheere, ahna ku xigeenka hoggaanka nabadgelyada deegaanka, uu qayb ka yahay fooftaan habaabinta mashaqadii ka dhacday iyo xal u raadinteeda. Beesha waxay u aragtaa ninkaasi inuusan dhexdhexaad ka ahayn hawshan iyada ah. 6. Sidoo kale, waxaan ku celcelinaynaa in mas-uulka dowladda iyo dadka ku hawlan arrintan iyo xal u helideeda inay ka fogaadaan fooftaan habaabin xalka sii fogeynaysa. Waxaan si buuxda u taageersanahay go'aankii beesha reer Jeera Ramadan ee 18/11/2018 iyo shirkii dhacay 6/12/2018 oo ay ka soo saareen degmada dhuxun, kuna codsanayeen in dowladdu soo qabato gacan ku dhiiglihii falkan geystay. Waxaan mar kale halkan ka cadaynaynaa inaan taageero buuxda u hayno dowladda madaxweyne Mustafa Maxamed Umar. Waxaan kaloo bogaadinaynaa kuna garab taagannahay isxakamaynta beesha reer Jeera Ramadan iyadoo hortooda lagu qashay ugaaskoodii. Beeshii dilkan geysatayna aynan soo gacan gelinin dambiilihii.
ugu dambayn waxaan si guud ugu baaqaynaa in laga fogaado wax kasta oo keeni kara dhiig cusub oo ku daata deegaanka wabillaahi tawfiiq waad mahadsan tihiin maxamed wuu mahadsan yahay waxaad moodaa in uusan waxba uusan la hadhin oo si fiican uga hadlay meelo badan ay taabanayso beeshu ama jaaliyadda North America ee reer Jeraar Amaadin xaq bay u leeyihiin waxa kaga aadan dhinaca dowladda iyo dhinaca shaqaaqada labadaba inay ka hadlaan waxaad moodaa marka dowladda annaga oo taageersan kabeel ahaan haddana waxaan dhaliilaynaa dowladdu inaynan doorkii ay ku lahayd ka qaadanin shaqaaqadii ama dhibkii cuslaa ee ka dhacay meesha waxay u soo dirsadeen wakiil hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenkiisii bil buu joogay oo uu fadhiyay meesha la dhaho garbo iyo dhuxuun uu u dhaxaynayay markii dambeysa uu yimid hanjabaad uu asagu uusan waxu la yimid jirin ayuu meesha la yimid taas waxay ku caddaynaysaa wuxuu joogay 72 beri buu joogay meesha la dhaho garbo dhuxun buu yimid shirka asagaa furay asagaana jeermankaa sida la sheegayo hal saac gudahood buu wuxuu damcay 72 beri wixii uu soo qabtay inuu maransiiyo go-aan oo asagu la yimid asagoon gacan ku dhiglihii soo qabanin asagoon xal kala keenin meesha dowlad baa ka jirta madaxweyne mustafa wuu ku ammaanan yahay doorka uu ka qaatay hadda aan naloo soo sheegay inuu u raray meesha la dhaho jijiga waanana ku taageersannahay boqolkiiba boqol hawsha inay dowladdu la wareegto si fool ka fool a loo wada hadlo si uusan dhiig dambe ama dhib dambe uusan u dhicin laakiin waxaanu halkan ka caddaynaynaa codsina dowladda u gudbinaynaa ninka la dhaho cabdulaahi dheera ee dowladda wakiilka ka ah inuu wakiil ka yahay beel ama qabiil uusan dowlad ka ahayn wakiil meesha uu wuxuu la yimid fikirkiisu wuu fiicnaa markii hore sida naloo soo sheegay laakiin kadib markan dambe uu yimid nin wakiil dowladeed aan ahayna wakiil beeleed ah ayuu ahaa meesha kolku yimid sidaa darteed waxaanu ta'kiidinaynaa ama aanu taageeraynaa ama aan garab taagannahay go-aanka ay soo goysa dowladdu oo ay maslaxadu ku jirtaa waddanka dowlad baa ka jirta qabiil dowlad ma aha ilaahay umuuraheenna ha sikhro isagaa awooda iskale annagu meeshan dulmi ma wadno waxaan rabnaa wixii dhacay si islaannimo ah oo dhaliyo ah oo tolnimo ah in loo xalliyo qoladan dhibka loo geystay ee uwaaskoodii dhammaa inta guriga lagu galay lagu dilay hadday yidhaheen ninkii ha la soo qabto anugu waxaan u arkaa inayna dembi gelin sharciga islaamkana way ku fadhidaa gacan ku dhiiglaha in la soo qabto loo dilo ama ciddii ay cafiyaanba ku horoo la cafiyeyba wuu jiray anugu taasaan qabaa dowladdana waxaan ka codsanaynaa sida sharciga ah ilaan dadkani sharci xumay ku dhaqmi jireen waddanka yaa lagu maamulahayay dadku weli wixii bay niyadda ku haystaan is-erigii iyo islaalaabkii waxaan leeyahay arrintaa in aad dowladdu uga fiirsato si dabkaasi u damo gacanku dhiiglihii in la soo qabto dhibaatadu halkaa ha ku yaraato ama ha la cafiyo kolkii la keeno ama ha naloo dila ha yidhaa sharciga islaamka iyay ku fadhiyaane ilaan dad muslimaan nahay waxaan cagjar madaxweynaha aada ugu soo dhoweynayaa oon ka helay khudbadii uu ku furay ee dadkii shacabka ahaa ee meesha isugu yimid uu yidhi aayadda qur-aanka inoogu fura weligeed aayad qur-aanna isaga ka hor somali state oo lagu furay ilaan somali state isagaa magacan bixiyey fiican ee wanaagsan kelil iyo waxaanaan jeclayn baa la dhihi jiray waxaan leeyahay jaalle madaxweyne hawshaas iska xilsaar si aan dhib uga imanin meeshaas North America aqoon-yahanada iyo waxgaradka beesha waxay aad iyo aad kugu ta'kiidinhayaan sida wanaagsan ee deggan eed wax u waddo yayna kaa hoos bixin arrintaas assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu warqaddii uu akhriyey maxamed shukri iyo
aragtii dambe ka hadlaysay labadan ka hadlalo sida waxay loo baahan oo dhan way sheegeen. Hadda waxaanu noo haray aanu fikirka ay qabaan baan la qabnaa, kaasaan ku garab taaganahay. Ujeedaduna waxa weeye ma aha in dib la abuuro, inaan dib abuurayna ma aha. Waxaan doonaynaa dibkii meeshan ka dhacay inuu sii soconin. Dilkii foosho xumaa ee dadka xanuujiyay inuusan dhibaato dambe sii soconin ee la dhameeyo. Waxa lagu dhamayn karaana waxaan u aragnaa inay tahay dariiqeeda inaan la gefin. Dowladdu dariiq bay leedahay, qabiilkuna dariiq buu leeyahay. Dariiqu si dhaqan iyo xeer wax kula qaataa, laakiin dowladda waajibkeedu waa inay dembiilihii soo qabataa oo soo gacan gelisaa weeyaan. Waxa la codsanayaana waxa weeye si waxaan uusan usii soconin oo dhib dambe aansan u dhicin in dembiilayaashii la keeno hadduu mid ahaa iyo hadday ka badnaayeenba dadkii hawshan ku lug lahaa in la keeno, sharciga la hor keeno, waajibkoodana la mariyo. Haddii la cafinayo, haddii muxuu ahaa wixii markaa ay sharci ka madisaan in la mariyo. Waxaan leeyahay fikirkaasaanu wada qabnaa, qoys ahaan fikirkaasaanu qabnaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Mustafa Maxamed Marwo madaxweynaha ka yahay inaynan gefin dariiqa si aynasan dhibaatadu isu soconin. Waxaan qabnaa dhibaatadu si usoo gabagabowdo in la keeno dembiilayaashii. Waxaan qabnaa oo kale dhibkan waxbaa keenay iskama imanin, raad buu leeyahay. Raadkii si looga bogsado dariiqiisa in isagana loo maro, dariiqiisa in loo maro, saasaan qabnaa. Wabillaahi tawfiiq. Kolley waxaan u malaynayaa Soomaaliya dhibaato badan baa aad uga dhacday. Muddo badan bay dagaal iyo rafaad uu ku jiray, laakiin tan hadda waddanka ka dhacday weli taasoo kale kamayna dhicin. Baabuur la qarxiyey iyo guryo la isku soo galay oo ma aragta rag xabad lagu laayay waa la arkay, laakiin nin weyn oo 80 jir ah oo mindi lagu dilo tan ka hor maynaan arag. Marka anigoo ku hadlaya qurba joogta gaar ahaan gabdhahooda, waxaan codsi halkan uga dirayaa madaxweynaha Somali State Mustafa, waxaan kaa codsanaynaa in badan baan ku caleen durbaantunay oonu muxuu ahaa niyaddu ay aad noogu kaa faraxday markii lagu doortay, oonu islayn waddankeeni nabad iyo barwaaqa ka dhici doonta. Dee in awal xabad baa laisku dili jiray, mindirna lagu dilay noqotay. Marka waxaan kaa codsanaynaa aniga oo ku hadlaya magaca gabdhaha, arrinta inaad ka howlgasho baanu kaa codsanaynaa. Oo weliba waxaan kaliya un codsanaynaa in ninkii gacan ku dhiiglaha ahaa ee arrintan sameeyey naloo soo qabto. Annagoon dagaal iyo rafaad iyo qof walaalaho aan dhib geysanin, aanaan dhib u geysanin, weli lama arag dad intii la iska maagay, la iska laayay, haddana ilaa hadda aan wax tallaabo a qaadin. Waxaan odhan karaa dadkan Jeraar Amaadin malaha adduunkan adduunkoodiba ma ahan is odhan karnaa, sababtoo ah waa dad akhyaariina aan dagaal jeclayn, waa dad aad is odhan karto malaha dhibaatooyinkan iyo waxaan dhacaya dad la jaanqaadi karaba maaha, waa dadaas dhihi karto. Marka waxaan kaa codsanaynaa habeen iyo maalin ninkii gacan ku dhiiglahaa in naloo soo qabto si ayna dhibaato tan ka weyni ayna meesha uga dhicin. Codsigaas ayaan kuu soo dirsanaynaa annagoo ah qurba joogta. Wixii odhahaha waa la yidhi. Kelimada aniga aadan waxaa weeye inaan Ilaahay ina xusuusiyo keliya, Ilaahay subxaana wa tacaala horta aynu ka baqno dhammaanteen meel kastoon joognaba, haddaan qurbaha joogno iyo haddaan waddankii joogno, labadaba Ilaahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Markuu dhib dhaco dhibka uu dhaca mar walba, laakiin waxaa loo baahan yahay in xalkeeda aa la raadiyo. Waxaan xal lahayna ma leh. Ruuxa bini'aadamka dhiiggiisu aad iyo aad buu maarata xurmo u leeyahay. Diintuna waxay sheegaysaa ruux mu'min oo la dilo in maaragtay adduunyaduna la rogo, ruux mu'min oo la dilo inay kaa fowdahay adduunyadu dhan loo baabiyo la rogo. Saa darteed ruuxa mu'minka in la ciyaar lagu dilo ama isaga ha ahaado ama kuwii ka horreeyay ha ahaadee, ruux mu'mina in la dilo, ciyaar lagu dilo, diinta islaamku ma bannaano. Diintu marka waxay ogoshahay ruuxii ruux dilo in maaragtay la soo qabto oo maaragtay la mariyo shareecada islaamka. Ruuxa bini'aadamka marka hadduu shareecada islaamka hoos galo oo dhahor shareecada islaamka ayaan ku qancaa, waa shareecada islaamka meel ka horeys maaragtay ka korreyso oo la gala male. Marka taa dhammaan waxaan inoogu baaqayaa dhibka dhacay iyo kuwa dhici doona iyo mid kasta oo dhaca
إلهي بقرآن كيسا إنه شغي حركة إنه شغي ولكم في القصاص حياة يا أولي الباب هديل الرب إن بضل قلنا لهذا هديل قلنا لهذا مارتي برواق قلنا لهذا إلهي سبحانه وتعالى وحي نوجد يروح الروح دي لإن لصوقبته سيدا صيا مارتي إنه لشينا إيه بدبادة دينا إيه والعلمة دينا إيه سيجرتان كينا إيه إسلام نما دينا بأيكو جرتان تامر که حنوب باقینا روح کسته اینو مارت ارن تا یه داو دگاه افرتو کنه فقاده ویه خلاف یه دیابت که نیه و حنوب باقی ادمان لب دا قومی دوت اولالها اشکاقات ود احمرتی اینه مارت روح کسته او مارت یه دیابت ایره کدوم میان و ده هذل یه افگرد یه سیو نکسن عقلیگونه او شقیه او اون مارت حماسد یا قیل یا بوق اون شقینن لاسون از کتاب که ایلهای عقلیگونه او شقیه دولت و حرب باقیا ایدا ودن که دولت که ایدا ودن که حکومت ایدا ودن کتالیسا این دت که اسگا این مارتی سفی عن اما مشه روحی گردران نگردره دلگا گردره دلگا کبتو کو وکله مارتی انگردره اینا دوغ ایلهای لمریو تاسن مارکت وق باقیا دولت رنتی دولت آدی آد بی مهم و طاین مارتی دور که دقت تو دمن کلی کاردن وحکست آکدعه ایدا که مسئول مارکت مسئولیت ده حق تو وطنی لغو تلاجلی یجید که ایلهای نه حکم هم مرتان لهای السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.